ardayda jaamacadda Golden University qaybta degmada Gurceel ayaa booqasho ku tagay deegaanka Tuulo Barwaaqo oo dhaca waqooyiga degmada Gurceel. Ujeedka ardayda ay ku tageen ayaa ahaa sidii ay baaritaano caafimaad iyo dawooyin bilaash ah u siin lahaayeen dadka deegaanka. Waxayna geedkan hoostiisa ku bixiyeen adeega caafimaad oo dhammaystiran oo ay ugu deeqeen hooyooyinka caruurta iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka Tuulo Barwaaqo. Ugu horeyn Axmed Cabdullaahi Mataan ayaa ka hadlay ujeedka booqashada ardayda ay ku tageen Tuulo Barwaaqo. Waxaan ka soconaa jaamacadda Golden University ee degmada Gurceel. Waxaan joognaa Tuulo Barwaaqo oo hoos tagta degmada Calalaale. Dhanka waqooyi waxay kaga beegan tahay degmada Gurceel 15 kilomitir. Waxaan u tagnay deegaankaas inaan daboolno baahiyo ka jira sida caafimaadka oo kale. Intaa kadib, Dr. Cabdullaahi Oray iyo Axmed Maxamed Cali oo kamid ah dhaqaatiirta deegaanka ayaa iyaguna dadka deegaanka uga digay inay iska ilaaliyaan cuntada wasakhaysan iyo wixii caafimaadkooda wax u dhibaya. Marka waxa waaye nadaafadda sheeg ugu muhiimsan waaye. Hadda day xanuunada ugu badan dadka reer baadiyaha ay ka cabtaan waxa waaye waa malaariyadii iyo tifowgii iyo gaaskii iyo infectioniskii, waxyaabahaas ay ka cabtaan. Kulligoodna waxay soo galayaan cuduradii faafay soo dhex galayaan oo la isqaadsiinayo. Hadda tifowg oo kale dhibaatada ugu badan isagaa dadka ku haya xaguu ka dhashaa? Wuxuu ka dhashaa waxa la yidhaha cunto wasakhaysan oo ka dhashaa, cunto wasakhaysan iyo biyo wasakhaysan oo tifo ka dhashaa. Haddaad cuntadan iska hagaajido, biyahan iska hagaajido, adigii tifo waa kale nabadgelyaydin macnaha. Wax ugu muhiimsan intaas waaye. Malaariyadii oo kale ayada naftirkeeda waxa waaye qaabkii yacni maradii kareecada loo isticmaali lahaay oo kale in la isticmaalo baraagihii iyo meelihii biyuhu ay gelayeen oo ukumaha ay dhiganaysay oo halkaasay ku badataahay in la iska buufiyo waxa waaye waa 80% waa laga hortegi karaa. Deegaanka Tuulo Barwaaqo annagoo ka nimid kana wakiila jaamacadda Golden University campuskeeda Gurceel maanaan idiin wadin waxba laakiin qoraxda iyo duruufaha inaan idinla soo fiirinaa ku sugan tihiin aan idin kugu nimid si meeshaan mustaqbalka ay noqoto meesha aan niraa meeshaas waxaan ku leenna siaad nuu sugaydeen ood waqtiga noo gelideen oo idinkaga mahad celinaynaa daawo yar oon islahayn dadka ugu niyamsan aad sii siidiinna waan keennay. Waxaan rajaynaynaa meeshaan inaan istaal weyn oo aad serfiska oo dhan ka heshiin ay noqon doonto haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale ardayda ayaa agab waxbarasho gaarsiiyey ardayda iskuulka Tuulo Barwaaqo. Cabdishakuur Cawil iyo Doctor Isxaaq oo kamid ah ardayda jaamacadda Golden ayaa bogaadiyey ardayda iyagoo ugu baaqay inay waxbarashadooda ay ku dadaalaan. Sidoo kale macalin Cumar oo ah macalinka iskuulka Tuulo Barwaaqo ayaa uga mahad celiyey ardayda jaamacadda Golden agabka waxbarasho ay soo gaarsiiyeen iskuulka Tuulo Barwaaqo. Waxaan rabnaa inaad horto marka hore waxbarashada inaad ku dadaashaan haddii dhan kasta tahay diini maadiba inaad xoogga saartaan. Qofka adigu keliya oo xaggii maadiga uba taaho dee xaggii diiniga maqan marka inaad isku wada taaho wax ku anfacaya oo labadiiba ninkiriyada isku waday. Marka xitaa waxaa la rabaa kuwa in ka sii yar oo xaafadda joog inaad sii dhiirigelidaan oo tiraadaan hooyaabo iskuulka hala keeno ilmaha annaga naga yaryar si yacni ay wax usii bartaan. Idinkan inaad dadaashaan oo aadan niyo jibin oda dhihin maanta imtixaanka waa haray ama xoogaa waa dhibcayariyey ama iskuulku waa igu dheeraada inaad dhihinaa la rabaa. Kula dardaarmaynaa inaad dadaashiin oo hawaa baadiyad yacni kasoo aadaysiin meesha sidaan filaayo inaad u dulqaadatiin cid meesha idgana haddii ay ka guurta xitaa waa inaadna waxbarashadiina aadna ka harin oo dhihin markii kaleo la soo laabtaan bilaabanaynaa. Kuwa joogay oo kugu fasal ahaay oo galaaska kula fadhiyey aa laga yaabaa inay kaasii hormaraan. Marku meel walboo joogtiin iyo meel walboo ka imaanaysiin waxbarashada u dulqaata berri meeshaan ma sii fadhi doontiin insha allah bilaa kariim. Haddartan afraad iyo shanaad iyo wax saasaa isugu jirtiin berri waxaad arki doontiin idinkoo galaaska ugu dambeeya fadhiya oo form 4 ah meel walbaba ka barta. Jaamacadda Golden maadaama maantan soo boqoteen meeshaan ay tahay meel wax lagu baranayo barashadeedina ardayda ay rabaan inay dad rabo waxbarashada heer ka gaaraan hore waxbarasho inay heer ka gaaraan waayo. Marka waxaan iga mahad celinayaa sida noo soo boqoteen iyo sida ardayda buugaagta iyo qalimiinta uga qaybideen taas aad iga mahad celinayaa sida noo soo boqoteen. Anigana waxaan u ahay macalinkii ardayda waxbarayay. Marka waxaan leeyahay waxbarashadooda waa heer sare ilaa ay ka gaarayaan. Bursada in la heer sare ka gaarayaan kuwada aniga xaqiiqe
أنا اللي مركز أدين كنا دردارك إن نصب حين أنا قايتين عبد الرساق صلاة دورة وكميد أهدت كديجان كايا لأن كيسو جم هاد علي أرضي الجامعة دقولن أذيع ضعف ما ذي وحبرش سو جرسي طول برواقه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ساكو حن صوب وغضي أرضي ذا لقطة جامعة دقولن منفرشتي ونوك أنتي أقرب وحب أقرب عاف ماد يبوي وحبرش أنت بقى مركا وأنا جم هذا اللي نبي بقولك يا بقول عاف ماد كان سو جرسيين يصير أي نص وحسستين لوجو بهني هاي ديجان كان لوجو بهني طول برواقه أنا كحلا أفك ديجان كان وأنا جم هذا اللي نبي بقولك يا بقول وأنا كم هتسين يصير أي نوك كان أقرب كاس عاف ماد وأنا مهتسين بقولك يا بقول